iyadoo maanta meelo badan oo dunida islaamka ka mid ah looga dabaaldegayo maalinta koowaad ee iidul adxa ayaa waxaa xerooyinkani dhadhaab ay ka mid yihiin meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda iidul adxa iyadoona gebi ahaanba bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkani dhadhaab ay ahaayeen subaxnimadii hore ee saakayto kuwa isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn ee ku yaalla gudaha xerooyinkani dhadhaab halkaasi oo ay si wadajir ah ugu dukadeen salaadda ciidda waxaana intaasi kadib jiray khudbado kala duwan oo laga soo jeedinayay goobihii ay bulshada ku dukanayeen khudbadahaasi oo quseeyey arrimaha soomaaliya waxaana